السلام عليكم كسو دوادا channelkayga Amenabeauty maanta maxaan rabaa inaan tuso xijaab kan ii saaran oo saan u qurux badan oo fiyooraha ku yaalo saas u yaala dhinaca kale saas waaye aad u qurux badan horto ani aad ugu halay saas u yaala hadii rabtiin inaa fiirsatiin step by step hadaan ii tusaya يلا سي صعدة أصحاب طاو جدين حجاب كان مدوغة إيسارة أو قورت إنو يأثره انت محوك حاسة حجاب أو مرونة كواسة أو شفون كأه هذا محاسوب يا مدحان صوصارة هافان كسو لابي هاف كاب واي هاف اني دار واي حجابك مدوغ هوريان اسكاق عليا أنا بدنا حجاب كي مجعلنا قمدة بكس محددة قلال كوس بدن إيشمو أو uncomfortable أنكون قلايا بينا سوقاتو safety بينا محان شربو حجاب كخورت سو إيغو أسترو لاي كوغ إنا خورت كسورن وأنا أسكع عبرتا always واكاي هوسان كسو قليا بينكيان كسو فرا هوس كسو قلي كودك always كالبات بينكو ديجي انت درا ان انا سو مرسيا ما دين عيسان كدافا سوري جايز ان عيسان كدافا كيستانا سو قادا قلالا سو مرا وجدين هوسان كسو قليا good كان سو جيدي انتان كان بينا كودجيا بينك سيفان او دوجي او سي سو نقنا انت بينا كسي دجيا كبعد ما حسميها وان سو لابا وعرفتن وصبح بينكي كوالي هذا سكور واي سيفي انا وقالي هذا محاها سنة هاف كان قورتو نو أسطرانيا ماذا قلال لنا نو أسطرانيا هذا انتا نو هيري maxaan sameeynaa fiyooraan sameeynaa tookadan xijaabahay hal xijaab kaligiis la isticmaali waa marka fiyooraha soo biyees kulli liisho ka soo dhig فيورا مركا كديس فرتا خات
صوريجي تقع صوريجي صوصه بينكي سكو حلي في عنو علي اوكي مش دا في رقرح بدنا ناخذي بعدين صوريجي مدحتو كان ان عم كسو بلاابو قلان كسو بلاابو فيديو كسوديس سبيد عن كدغايا ان فيورا بس وقتي قادمه وا جود aad u badan waay ujeedin أصحاب واكنا وادماني بروش كان سان بين كان سان وبينها هاي أقرح بدن إنتم كسودجيها حجاب كان مدح سو صارايا واني تساكن بعدي وكنا وان سو صارت حجاب كسانو ويالا ساسوا هورتاني ساسكتاي فيورا انواقوان aad u qurux badanaya aad aan jeclahay waa simple way qof ka saa keeni kala style kan internet saas ku taa internet maxaa waay line oo la soo laalaay waa internet saas ku yeela saas waay internet saas waay aad u qurux badanay horta ani aad ugu halay waan jeclahay markii waxsan ay tahay easy way simple way always maxaan jeclahay inaan galaashis ka soo marsiyo gabsaarka galaashis aan jeclahay soo marsiyo xijaab san oo sharxaad ku jiro sana aan jeclahay aad aan jeclahay and what do you guys think aad u qurux badanay aad ugu halay xijaabkan waa kana qoorta dhan saas ku cijiya hadhow katiina weyn inta dhag agsiisa ka taa khatar katiinani soo xirala waa kana asxaabta katiina soo xirtay katiinana ku soo xirta saano ku naqla qoortaay khatar oo ku soo baxa Jabiiba ogaado qurux adan beautiful arooska ku tagagta baadhiga oo ku tagagta hadii oo family isku imaadaan waa xerakata xijaab aad u qurux badan waay horta aan aad u halay iniga makaashin aan u halay waa ka brushka kulli saas u yaala ma sha Allah tabarakallah waay xijaab badan aan keenaya xijaab oo kaligiis oo hal nooc iyo xijaab yal oo la isku dardarayo maybe lama ala saddex xijaab la isku daraanay tuso doona insha Allah maxaa rabaa had inaan idhaho always stay Jabiiba quraxnimo waa qalbiga hadda maxaa rabaa inaan idhaho mac salaama guys bye